السلام عليكم واني بسلام دبان صاحبه كخيرن كانل كيغا اسمهان ظاهر واني غو اسمهان ظاهر اه كسو دوادا مانتا مقال عصب ينصر عصب انواع عصب يا فلو عصب هذا كو بدلا ما انواع عصب انت فلو عصب دي جرتمي اول اوكي ينصر عصب اه انفانتين ما عنده مقال وحاله ولا بسينك او وخ كلا انفانتين اسمهان اربع واج ظروفه هستين استغفر الله واش ندا واغاسي ظروف بسم الله انا صوفر انا صوفر يا أيدين كوال سوق في جنال كده تجا مارتون جنال كي قال سوق لي مارتون واقنا كي أنا أو يسوع جفتنا هذا كارس زارو فات مكون حريصنا بلوه أقوله على كل أو نحريصنا صحيح ساس ما يكون حريص دبيك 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 دول دعينا سبعة استغفر الله العظيم من سر الدبلنا بحيدها مكسي هذا ميك أب ما مرسدي صوبت ميك أب أو نعي سوريدي ضريكو غانا البادي مكوفة الحبتة منو شي كرتا حال سؤالك كويدية صوبتا ميك أب قونا عد منو شي كرتا أنا ورت ميك أب كأول بسي قلدنا ومرسي جرم فاتي أركي سين سوريدي ورورك نصافي غيا أوكي إفر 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 تلافنك أفكا يعن عنوية وحاسو أرقلي إنا لله وإنا إلي راجعون أربع كون باليد ما صورنا على القناة هاي وكايرة وأكتي أقلية وأخواتي هذي وكايرة وما يقول حق رسمي شخصيا فرت بكاسارة إنه إنت ما شكت أنا إيديب أنا إيديب مكاوينة وأكتي ودكسيكو دري جري صور كان عك بلاوة أبا يا هرتوا أنا كويدينا هذا سفيري يعني ميا مسقف ما يا سؤال كويدينا أصحابي تك أركو يزور كي واحد أنت كي نقدر نوشي كرتا بحيه بعقلي بقول لك زت بس نحلا برزك أبقو بالي وقو باتكار ما يدا عدي دا عدي باش أروح واحد كاريا الإيشة قرتكو فابزي ماش أص برا كمر سنقط برا قصمي سجلين فانتي برا الهجري soo sawiradii dhan baray la haajiyay ay operation ma isku xisbeys ma taas qofta waxa la ismaan daargine laakiin aan ismaan aan idhaa ismaan daayraani li baan faa qofta ismaan daargine waa baray inta ku leedahay ma yaa bar sawirada dhan operation ma qosmay si miyey kirtaa meeshi aad barta barta make up keenay aad yaa okay alor bar oo make up like admiya ah waa fahmi haye sanadku ah sawirkan sanadka sawirkan waa naagii dadku tiisaniiso action kan yaani thank you ahay ay baad ka saliso di blaayd gas ka waanu fanis miyey ana marka radio af goor la joog jiray abla heesta ya dadka dhan oo ku sawiray jiray waliga wax la sawiray jiray wagtaadi waa gartay marka saas aali abla ku gudun bi jiray dadka hadda bas ka gadaal ka soo raaceen oo nasar bacal u tahay istaagir la yani okay sawirka ay ku gudubna faal dheer ma laha ku si dheeraade abo abo kana ay u dar asaabe arkabo idin gane fiir anki ma qabi aad way ka dhamaan inta macluum kula hayo qosna inta qaraar naag oo la soo garaa amal marka kii u joogino ha maxay asan kaga xanaaji ma lagu dil ma amal ka saasi gale soo waraad meek am ku soo laabtaan iyo sunya mis ka samaystaan sa na ha ku nacdo laakiin waaga am baa jecel meek abe waa ku shidneed ma soo sunya kii ayuu dambeys ma xasuusta ha sunya shaw ku shidneed aku dhahay sabirkan wuxuu eggi halay naag leey qanjah laga soo tumay oo jar jar la soo firiisiyo la wir ka kac horta maqabiya ah idinka doogey waa soo baxa jar jar dad leey waana sawiro gala kor leey kor meel kale meel kale ma fiin ka dhigal leey meel kale ma kasin iskii faday u kacsan leey astaghfir allah alazim sukari jiran abo aniga ani manoli bay ruux aan ilaahay dambi dhafakaayda walaa waxa ilaa dibi dhaaf ka dhig la iskareeyo ruuxa aan qabti ilaa dibi dhaaf ka dhigo waare nasar sawirka anja ku galay magsay before and after ina sawirada la soo qaadan gacabsino yaani dad oo waaga horta iPhone mid jirin hey wuu jira laakiin iPhone 4 ma 5 wax saas ay jirtay hey waxa aan ku gadaal le bismillaah yo yeah hordiyana mid jirmi waaga walaa dhruf caadi na soo maray hadda mid kale hadda qof saan weeg suk hadda qof saan weeg iska dhaaf hadda kaamirada waay hadda qof saan weeg hadii sawir iPhone looga qaado bismillaah ana maalin ka sawir wax saan leey umado may islaantaana la galo aad u cadeed ana cadaantii ma ku madoweyse aad iyo aad taad kale intee joogto meesha xeeb waay sawirkan waxa ku galay Mombasa wuxuu ahaa 15kii bisha labaad noo ahaa sax
xasuus walaabila nagta cadaanka inta kaaga imaad dhib ku jiro badaala joogaa mbasa joogaa haddana fanaanad dhaxmeeda wataa fanta farnasaala dhooya kaal iska arag nagta cadaanta inta kaaga jidkee wareysara kaalada sura kulgalaa markaas xamarka baxay moogtii nairobi ayuu yurbiru bil eedno mumbasaatiga cadaana arkay abukaal sawir aa kula galay way badnaanaad islaantaan soo qabtay kan isagana ay ani asiir kan jiday ii bartii oo weyneed noo bartii ma biga arkay jiray bar oo maxaa inta la fac kasee dhii jir ma kasee qalin suniha inta markaa marsado saana dhaha meeshas bushunta ka qabana inta markay mareeso shuu hadda bar laana daabac bas yahay bar laa meelba aad jirinbo soo markii qalsoonii bart waa bisla tuuran faantay ee soo markii ciigo waqti aan isii dhawaadoway alaabo qasal bii kala dheeraa ay mujadid waa wore maxaa u sheenoon iskan ay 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 sas alu ya sheelin la ka kale laakiin meek aw ku marsana wala meek ab ku xagaa gooyd qofiye sankeer ka way dheereena faantay tel no tan faantay aata adidan no marka waa bacaynaa be qalbalaanka mujeedimay umulaq soo baxay sama umul ugu soo baxday ruudhuba ileed walaahda ay la tahay had bis waaya alla ilaahayo aama hayso barada kale waa dhumeeno kama karo marka qariya kama karo kan su'aalaha ku diina kan miishay kartaa labiska macaawiil ba isku bilaynayse horta waa fanaanad jeclaani xaafad gabdhaha hadda ay cabaayad soo gataan ama taraxad ma kama siiraayo laakiin wiil xitaa waa wadaa ismaa shanaha oo saan wiil saan dhiijin wagtaa soo xadano wiil saan iga dhiijin wagtaa wiliga wiil le ay saan saacad wiil ala wataa ka wiil ala wataa surreal james ma wataa soo xadano tirac baati aa wataa aa waxaa ka kor kashtay fanaanad gacmadheera oo gaduud eh fanaanad madow aa kor kashtay labada kor tabal waaya waa soo tabalsan macalaa saacadda wiil ma kasoo tabalsatay wiil walaalkii aa ka qaatay intaa ku galay sawirkan ceelisha biyaha ku galan fantay galab kasto goofaha aadi jiray ay kana laan dheera ah dubaaya ka imaaday okay ala oo shan shanta ku ligada ay wadta way ga ina ka ardina balan ma qabina okay ala oo shan shanta ku ligada ay wadta walaal bilay marka nairobi ka imaaday jacket kalcasna wadta fantay jacket aan dadka xamar joog dhan ugu bootay jirno yes bro yes bro iskii u saa jacket akshana bi caafiya qaadana liida taga waxa laaba inta ki madani aad dubaay dibinaa barti weynad noo ku saaran tahay jeerada amaleed miiga harto ay waana la aadimo ya xabad ku dambeeyay kan waaye kan inkii sheenina niro ku galay kan sadaqadii aad wataa isla jacket aad wataa haa sawirada aad galay sawirada aad u jeclaa waa sanadkas barti noo ku saaran tahay bay canjeero iga ma hadda bartiid ma soo cishta bay canjeero ma soo cisho wallahi fani waan faatay asxaabta sawirkan aad u dambeeyo xabad aad ka sii dambeeyaa gaari ma faantiin inna lillahi wa inna ilayhi raji'un kasuriyash maxaa intee diirista quraan saar u wadan faantay suniyash tagaa quraan saar inga daa suniyash maxaa suniyash saa urstay ordo ku marsado no macalinka ay tagaa quraan saar oo socda suni bursiyo ma wakti wuu ku tagaa faantay so guys maghrib aan gaaray sawirkaas aan u dambeeyay waxa waay waa la iska jirmaa faantay filtrada oo ilaahay dambiyada faan oo dhigo هاي أصحابتاس مقربة لأدمو يا أجدين خير بدنا أسكرجينينا إن شاء الله يا عبر وقص اللورد عن سفور بحس الأول